marka ka imaanayo deegaanka Dainef ee hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in halkaasi ay goor dhow ku dhacday diyaarad nooca drone iska ah sida TV ga Star TV ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka diyaaradana ayaa ku dhacday meel banana waxayna sidoo kale diyaarada dul heebaabaya diyaarada kale oo nooca dagaalka taasi oo cabsi badan ku abuurtay dadka ku dool deegaanka Dainef ciidamada amis oo kaamba baxay degmada Buulaburte ayaa gaaray halkii diyaaradu ku dhacday waxayna wadaan sidii ku ilaalin lahaayeen diyaarada maadaama goobo aan aad ugu fogeyn ay ku sugayeen xarakada Al-Shabaab. Sharif Cabdi Maxamed, Star TV, Baladweyne.